hanti dhowraha guud ee qaranka maxamed cali afgooye ayaa soo bandhigay baaris maaliyadda ee dawladda federaalka soomaaliya ee sanadda 2019 warbixintaas ayaana lagu shaaciyay qaladaadka hay-ado dhowr ah oo markaasi ku kacay falal masuqmaasuq ah sida uu sheegayo hanti dhowraha waxa uu shaaciyay in baaristooda ay ka bilaabeen labo meelood oo kala ahaa u hoggaansanaanta shuruucda dalka iyo baarista maaliyadeed u hoggaansanaanta shuruucda dalka ayuu sharaxay oo ay ku sameeyeen sida uu sheegay hanti dhowraha 35 hay-adood oo dowladda Soomaaliya ka tirsan baaristii u hoggaansanaanta shuruucda sanadkan waxaanu ku sameynay ilaa iyo 35 hay-adood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah miisaaniyadda sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 million waxaan baarnay ilaa iyo 313 million waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyadda sanadka 2019 waana inta ay heleen 35 hay-adood oo ka mid ah intaas waxaan helnay qaladaad gaaray ilaa 240 in ka badan oo maalihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed hubinta kharashaadka sida loo maamulay heshiisyada ay dawladdu gashay ururinta dakhliga hay-adaha qaar ka mid ah ay qabteen sida loo maamulay deymaha qaranka deynta qaranka waddan walba waxaa loo qoondeeyaa tiro inay kaga qayb galaan xajka sanad walba Soomaaliya sanadkii 2019 waxaa loo qoondeeyay 11,500 waxaan ogaanay annaga waxaa loo baahan yahay kunki qofoodba inay u adeegaan 10 qofood ha 1 qof inuu adeego macnaheedu wuxuu yahay kunki inay u adeegaan 10 qofood 11,500 markaad eegto waxaa loo baahnaa ilaa 115 qof inay adeegayaal u noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guutay xajkoodii sanadkii 2019 adeegayaashaas oo isugu jira dhakhaatiir dad maaragtay tarjuma ah oo tarjuma iyo culamaa diin waxaan ogaanay in nambar ka mid ah nambarka loo qoondeeyay ay dhacday in la siiyo xildhibaano wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waa waxyaalihii khaldaadkii aynu aragnay aynu qornay aynu la wadaagnay wasaaradda diinta iyo ooqaafta waa maqlay in la lahaa xisaab xir lama sameynin dowladdu wax xisaab xir ma aysan sameynin xaqiiqda ayay midaas ka fog tahay 2018 xisaab xir ayaa la sameeyay oo ay xafiiska xisaabiyaha guud soo gudbiyeen oo annagii baaris aynu ku sameynay aan la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed waxaad ka heli kartaan mareegta wasaaradda maaliyadda 2019 waa midkan hadda idin soo bandhignay 2017 in fact ayaa iyadana ku jirtay wixii laga hadlay iyadana waa mid la sameeyay oo maaragtay la dhameystay Cumar Guux Raadiyo TV-ga City Jowhar.